ilaahay baa mahadle inuu nabadgab nagu soo gaarsiiyey ilaahay baa mahadle inuu idinkana nabadgab nagu keenay waxaan leenahay dadka reer Soomaaliland dadka reer Sanaag reer Ceerigaabo dhammaantii waa ku mahadsantiin taageerada aad muujiseen qalbigiinnu inuu nala jiro dareenkiinnu nala jiro mar walba aanu idinka aragno dareenkaa wanaagsan aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin khayr iyo wanaag baan idiin rajaynaynaa insha allah waa guulaysanaynaa waxaanu leenahay muuse biixi ama ururafur ama soo horaysi ama ha soo horaysiini annagu waxaanu weheshanaynaa ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ku kalsoonahay qadarkiisa waxaanu weheshanaynaa iraadada shacabka kalsoonida ay nagu qabaan kalgacalka ay noo hayaan doorashadooda ay nagu dooranayaan ayaanu ku kalsoonahay shacabo waan idinku kalsoonahay idinkaanu idinku kalsoonahay waxaanu leenahay qof walowba kalsooni qab qof walowba ilaahay qofkii uu guulayaa guulaysanayaa ka uu shacabka la jiraa guulaysanaya insha allahu tacaala iraadada shacabka cid isma hortaagi karto rabitaanka shacabka cid waxba kama bedeli karto shacabka noo soo baxay kana sugaya kuwii hore noogu soo baxay dadka iyagana taageersan dadka iyaga kale ee ay caburinayaan ee dariiqa sharci darrada lagu caburinayo dariiqyada aan saxayn lagu caburinayo sharciga lagu tumanayo waxaasoo dhan waa laga xisaabtami doonaa dowladnimada Soomaalilan baynu ilaalinaynaa nabadgelyadaynu ilaalinaynaa isku duubnidaynu ilaalinaynaa insha allahu waana guulaysanaynaa doorashadii madaxweynaha soo horaysa insha allahu waa geli doonaa doorashada madaxweynaha waynu geli doonaa waa la gaari doonaa isku duubnaada isku duubnaada cabdiraxmaan baanan noqon doona insha allahu tacaala cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ayaa noqon doona madaxweynaha insha allahu tacaala kulmiyo waynu bedelaynaa kulmiyo waynu bedelaynaa dabaradayga adkaysta adkaysta wadajira isilaaliya dalkiina ilaashada aad iyo aad ba umahadsantiin shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel abaalmarinta macmiil noqo milkiile in ka badan 4,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadiyadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah 830 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi xadiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Mareykanka hadiyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaash ah moobil Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka